inanta surgeonka awan kaaga waramaya way oo yareed markaan 306 hablood ba soo doontay kalkaaliyeyaal tabarka itixaan baan ka qaadnay written baan ka qaadnay interview baan ka qaadnay maths science chemistry biology average kiban oo soo saaro 40 kii sirri baan ku soo soo daaya brito arurta ee farisiya aan arkay inay yar ba ku dhex jirtaa tan halka fadhda safka saddexaad inanta fadhda maxay meeshka guraysa waxaa hadda waa ardaydii soo gashay weeyaan de hayatan xagee ka soo gashay waa ilma yare xagee ka soo dhaaftay she's too young she's a baby saddex afar sano dabadeed had timaado de hayaa natiijadeedii baa ayaa qalinkii soo gelisay de hayaa madka de waxa waa too late oo liiskii magacii gidaarku ku qoray inan taayar kursi waxay ka khasaareynaysa qof daaweyno wax dhigan lahaa bay kursiga ka khasaareynaysa inan taas ee soo deysan ma yahay inuu daa ku joojisan bay ahayd sanadka dambe ku xigaatay maade waa laga adkaaday marmar in laga adkaado way fiican tahay gudidii baa ku adkaysay waxa hadeen maradan magaceedii gidaarka ku sameeyna ku dhajinay ee lagama tirtiri karo ayaa fursad siin inantii top it haan walba nursing way dhamaysa the top 3 bay kamid noqotay takhasuskii bay gashay the top 3 bay qayqayay ka noqotay saddexdoodii scholarship baan siiyo buur maan u diray inaana way ka hadhay tii yaraydan eryi gaadhay camuud number 2 bay noqotay way timid 2011 kii bay soo qalin jabiyeen labadii hablood waa surgeon October last year horta waxa caruurta madaxyada waaweyna waa inanta qasho weeyaan gobollada laga keeno 4-500 cases bay maraysaa professor maraykana noo yimid jiro tobar jiray iminka wuu kor meeraa u eega yeah that's right go on hataa ma farxasho wuu ku eega markaanu joognay iyadaaba samaysa Washington baan geeyay shir baa jiray qaliinka American College of Surgeons bangi surgery waa laga hadlay waxaad surgery ayaa sameysaa idii baan ka xiyay tigirkeeda bay ka bixiyeen fiisaheeda bay u soo saareen way ka qudbaysan ugu bartaa san fariista qudbadii bay dhamaysaa qofay ka soo dhigtay dabeetana waa la sheekaysanayay professor yar oo gaaban ayaa u tagay iyadii markaa aqligiisa ma galayso naagtaa yaree Soomaaliyeed ee madow waxaan ay natuusaysay malaha meel un bay ka soo copy garaysay may samayn aad iska hubisid excuse me xaggeed wax ku baratay Somaliland oh okay takhasuskan xaggeed ku samaysay Somaliland halkee kale meela Somaliland oh okay haddaan laba bilood sug weli may dhammaane haddaan laba bilood ku marti qaado oo aan Mayo Clinic in Florida Jacksonville ku geeyo ma ogoshahay my boss wata halkaa joogtay horda soo weydii waa la ii yimid wuxuu haddaan inantan marti qaado dhakhtaradan on Florida Mayo Clinic geeyo maxaad ka qabtaa waxaan ka qabaa dee horta dee qayb dhan ba ii haysaa hadday barito soo noqon weydana meel weyn baa idumaysaa yaa hubay inaad igu soo noqonayso kharashna uma bahayo wuxuu maayo kharashka anaga kharasha ka warwarin chiefkeeda flightkeeda wixeeda dadada lalala anaga tagin last year 2 months bay tagtay Florida way wixii doon horta bal inay hubiyaan bal waxna sheegayso waxna inaad adiguna na tusasad wax u qasho anaguna ku tusan wax u qallo 2 months bay soo joogtay inta warqad layga soo daba diray lay soo diray soo noqotay way joogtaa malayn mis waa inantii yarayd ee cisbitaalkii la yidhi dhismi maayo lagu tababaray ee markii dambe la yidhi anna aan eryiba gaadha wax yar way yartahay inaga eriya tan yar waxa soo noqotay maanta she is a surgeon ka qudbaysay the American College of Surgeons markaa taan uga jeeday waxa weeye
تسارها وحان كولي هاي اسموتش whatever you do be the best that's it what عين كراتها هي قفت مراتها هي عين كراتها هي حبك هذا وحي آتها يوم باتها be proud of who you are إلهي وقفت مراكار دقي قول الحمد لله إلهي ما شاء الله شرفتها كسية أودها كسية فرصتها كسية كفا إليسو سي بوزيتيف آت وكفا إليسو وحي آت أدوه إسكار لكتون بات نغن لكن سي كبرت باتها كاريب ما يسوح isbitaalka mar mar waxa jira surgeon waa gabadh assistant surgeon waa gabadh suuxiyuhu waa surgeon ku waa gabadh assistant surgeon ku waa gabadh suuxiyuhu waa gabadh instrument nurse ku waa gabadh floating nurse ka assistant ka oo ay wareegaysa waa gabadh islaanta isbitaalkan leena waa gabadh miyaan wax ilaahay looga mahadnaqaa